السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن خيارتنا داور إسايد الكيمبا ملكستو أتوكتان كسر دوادا برنامج كيني قلب نمو مانتو أربعة نديسو قد بنينو هاتبا قضب مهيم عينو برنامج كيدين كوهينا وحاكم ذا كن كم ذا عيدا كودا كإنجريسكا وبرغا نحيهيغن وغجرا شغضا أي غبان دونان محيطاي برنامج كيدين كوهينا waxaa kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka Louis Austin oo u hanjabay kooxaha uu sheegay inay Iran gadaal ka taagan tahay ee caadeystay inay weerar ku qaadaan saldhigyada Mareykanka ee ku yaala gudaha dalka Iran xaaladda gobolka bariga dhexe iyo weerarkii Iran wixii ka soo kordhayna barnaamijkan idinkugu haya hadaba waxaa kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin kale oo muhiim ah oo dhamaantood ku saabsan cabsida laga qabo dagaal baahsan inuu ka qaraxo gobolka bariga dhexe hadaba qodobadaasi iyo wixii kale soo kordha barnaamijka intaan ku jirno ayaan idin kula socodsiin doonaa hadaba iyadoo maalmahan aanu diirada saaraynay xaaladda aadka u culus ee ka taagan xiisadaha ka jira gobolka bariga dhexe ayaa waxaynu isla socodsiin doonaa tan iyo barnaamijkaygii saakay ee subaxnimo wixii ka dambeeyay wixii warara ee soo kordhay ee xaaladda ku saabsan markii hore aan idiin sheego weli wax weerar oo dhacay oo Iran iyo awlaadeeda ay qaadeen ma jiro laakiin cabsida cirkaasi maraysa dowladihii dadkoodii waa la baxayaan diyaaradihii duulimaadyadii waa joojiyeen wixii oo dhan waa la soconaa laakiin wax hadda madfac ah oo la riday oo la leeyahay waa aargoosigii Ismaaciil Haniyeh weli ma jiro Iran hubay dalbatay waataan barnaamijka hore idin kugu sheegay diyaarada dagaal iyo waxaas Ruushka inuu u keeno wixii oo dhan hawlahaas oo dhan way socdaan diyaar garow xoogana socdaa midiyihii weli waa la isu aafaysanayaa la islama dhicin weli marka hawsha halkaasi baray la socda marka waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena galabnimo wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil iyo taliyihii abaadulihii ciidanka Israa'iil ayay ka dhex qaraxdaa la leeyahay وكان احتفظت من مغلي جرد لبدو ذي كان احقر احضي والله سايا نكي نتنياهو او حلي هاي فرصة واركا عارتا لبدا ان المركور واوه الشيين لنعا عيدا كيس كحك سدين وليس بدن ايكو اهي ميتكوذين وعنو او كسارو لينك لكن هادا نتنياهو حلي هاي فرصة في عنا وصوب بحضي labadii nin ee maaratay dhanka ciidanka ka jiray wasiirkii gaashaan dhigay abaandulihii ayaa isqabsadaan leh marka sababta ay isku qabsadeen maxay tahay waxay isku dirirsan yihiin leeyahay jagooyin la magacaabay iyo waliba arrimo kale oo ku saabsan taaktiga dagaalka wasiirka gaashaandhigga wuxuu taagan yahay aniga wax kasta inaa ogaado waay askarigii weerar qaaday inaa ogaado kii ka soo laabanaya inaa ogaado wax kasta wasiirkii gaashaandhigga ahay iyadoo la ii sheegay wax dhaqaaqi kara ma leh ninkaana taliyaha maartiga abaanduuluhu wuxuu leeyahay dadka falanqeeya waxay leeyihiin war adiga wasiiraa tahay howlgallada qaar ma u baahna in adiga lagugu wargeliyo annaga maxaan qabanaynaa jeneraalada maxay qabanayaan marka murankaas marka waxa leeyahay Netanyahu ayay dacwadii gaartay Netanyahu marka uu ku raaxaysanaa awal labadoodaasa isxigay Netanyahu uu ku cadkayd inuu ciidankii wax kan iyo dhex galo marka hadda sheekadaas soo baxdaa leeyahay waxayna qatar ugu jiraana leeyahay Israa'iil hadii labada nin khilaafkoodu sii xoogaysto weerarkii Iran iyo awlaadeeda uu bilowdo xaalku inuu ku sii xumaanayo hadaan marka Netanyahu si awooda ku dhex gelin heshiisiinin ama labadooda uusan ka takhalusin ama midkood uusan ka takhalusin marka xaalka Israa'iil waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil waa loo yaabaa annagoo xaaladan ku jirna cabsidan walwalkan kala orodkan god aadidii xaggee ku dhuuntaadi annagoo ku jirna haddii wasiirkeennii gaashaandhigga iyo abaanduulihii ciidanku ay foodda isgeliyaan maxaa noo haray leeyihi haddaba marka aan idin tuso Aljazeera ayaa warbixin ka qortay sheekadan waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo waala ee kasoo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay cilaaqada ama xiriirka u dhexeeya Galant oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo Halevi abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa ka dhex qarxay arrintaasu maaratay midaan wanaagsaneyn ama xiriirkoodii wuu halaabay waala wuxuu leeyahay Israa'iil waxaanu soo xigannay masaadir ama warbixinno dhinaca ammaanka ah haddaba
ilaaqada u dhaxaysa ama xiriirka u dhaxaya ninka la yiraahdo Yuaf Glant wasiirka gaashaandhigga iyo Hafsi Halebi abaanduulaha ciidanka ayaa waxay noqotay mid markaa la isku qabtay arrimo ku saabsan magacaabis iyo dagaalka Gaza qaabka loo wadayo. Haddaba waxaa soo dhex gala la leeyahay ismaan dhaaf aad u adag Glant iyo Halebi, kaasoo la sheegay in markaa arrimaha siyaasadda iyo militariguba ay markaa cabsi ku keenayaan raggaa waaweyn ee iskhilaafay ee ishaysta. Weeye marka Netanyahu hadda dacwadii ay u tagtaan leeyahay labada nin, awal Netanyahu iskumaba fiicnayn ba labadoodu way isdiidanayeen, laakiin hadda labadii yaa isqabtay ogaada marka labadooda Netanyahu uma fududayn inuu xilka markiiba ka qaado. Horaan idinkugu sheegi jiray waxay qor waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya arrimahan, waxay leeyihiin labadoodu waxay ku tiirsan yihiin oo meesha keensaday macalinka weyn waa wasiirka gaashaandhigga ogaada iyo abaanduulaha ciidanka. Labadaas markii laga qaabayo waa in White House-ka ama aqalka cad ee Mareykanku ay soo ogolaadaan, inkastoo dowladda Israa'iil ay u itiraahdo xoraanahay kanaanahay hawshaasaan qabanaa kanaan qabanaa idhaahdo. Haddana waxaa la leeyahay mushkiladda marka meesha ka jirtaay labada nin way ku adkeen, fursad ayuu maaragtay u helayaa oo qiil ah ku saabsan arrintaas in maaragtay hawsha sidaas lagu qaban doono. Waa tahay qodobkaas marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta aan idinkugu soo gudbinayo waxa uu yahay arrin ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa wuxuu sheegay hadal uu leeyahay Iiraan ayaa ka dambaysa in weerar lagu soo qaado maaragtay saldhigyada ciidankeena ee ku sugan ee maaragtay Ciraaq, Iiraana ka dambaysa uu leeyahay. Sababta marka maxay tahay uu arrintaa u leeyahay? Sababtaas wuxuu u leeyahay nimankan meesha jooga waa awlaadii Iiraan u leeyahay, maalin walba gataaladan uu garaacay. Marka Mareykanka waxa u muuqataa leeyahay in caro weyn ay ka muuqato sheekada ku saabsan waxa meesha ka dhacay oo askar fara badan ay uga dhaawacantay dhowaan weerarkii halkaa ka dhacay. Haddaba marka aan idin tuso, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Mareykanka ayaa isagu ka hadlay arrintaas ama dhacdadaas. Austin waxa uu sheegay Iiraan ayaa ka dambaysay weerarkii lagu qaaday ciidankeena ku sugan gudaha Ciraaq. Wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa xaqiijiyay in tiro ka tirsan ciidanka Mareykanka ay dhaawacmeen weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalaha ay lagu weeraray saldhigga militariga ciidanka Mareykanka iyo xulufada ay joogaan ee layiraahdo Aynul Asad, kaasoo ku yaala galbeedka Ciraaq. Haddaba waxaa la leeyahay kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay taageero buuxda ka helaan Iiraan inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee jooga waddankaasi Ciraaq. Wakaas marka waxay leeyihiin shaki noogama jiro Iiraana waxa ka wadata Iiraanay jooji, waxaana weeraraa maba annaga u jeednaba, adaan kuu digaynaa Iiraan haddaa tahay. Askarteena qaar badanaa la dhaawacay, haddii weeraro kuwan oo kalaa soo laabtaan marka annaga iyo Iiraana isfara saaraynu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga. Macnaha awlaadan adaa naga aamusin kara, meelaan u raacana ma naqaano, inta gantaala soo qaata nagta naga gelinaa daroon soo qaadanaa waxa dhan adiga waayuley, marka naga qabuuley. Marka hadalkaas laakiin ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay dhanka Iiraan oo ku saabsan arrimahaas. Waayahay qodobo muhiima ayaa barnaamijkeena galabnimo noo soo socda. War aysan ku farxin Yuhuudda ayaa ka yimid Mareykanka la leeyahay. Shacabka Mareykanka ah war ay maaratay ka yimid ayaysan ku farxin nimankan la leeyahay Israa'iiliyiinta la leeyahay oo Yuhuudda ah. Haddaba muxuu yahay warkaas? Horta waxaa la leeyahay Mareykan iyo Israa'iil ma jeclaysan ninka in la magacaabo, sababtoo ah nin macangaga oo mintida oo qadiyaddu ku weyn tahay oo hadda dagaal kula jira oo godadka dhulka hoostiisa ku jira, weliba qolaha soo qoraysa waa ku qoslayay baanta. Waxaa la lahaa ninkan nin naxma ah, markii xaaladda xumaato oo meeshu ku jiro loo soo dhowaado, dagaalka safka hor u galaa, alyaasiinkiisu dafaa, garabku saartaa, waxbuu nagta ka geliyaa, qorigiisu qaataa, dagaalku galaa, dadku dagaalyahanadu ku dhex jiraa. Waa nin hawshaas qabanaya waale. Marka ninkaasu iyagu ma jecleyna leeyahay, iyagu waxay jeclaayeen nin muctadil ah, xoogaa qoon yar socda,
oo dagaalkan iyo waxa kan iyo marka xogaa ay la macaamili karaan ragga u calaamadeysnaa leeya marka sirdoonka Mareykanka iyo Israa'iil laakiin Yaxya Sinwaar way ka laxeenaa leeya haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka muxuu ka yiri Blinken ninka la yiraahdo arrinta ku saabsan magacaabista Sinwaar wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa wuxuu sheegay magacaabista loo magacaabay inuu madax u noqdo ama madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda xarakada islaamiga ee xamaas ninkaliya yaxya sinwaar in markaa looga fadhiyo ayuu yidhi inuu ka shaqeeyo xabad joojin waarta oo ka dhalata marinka gaza oo ay la galaan israa'iil haddaba blinken ayaa wuxuu sheegay in sinwaar uu weli yahay sida uu aaminsan yahay saanicul qaraar ama ninka go'aamada gooya oo ninka ugu weyn xamaas ee go'aamada gaari kara inuu yahay ayaan aaminsanahay yin sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inuu ka shaqeeyo sidii xabad joojin loo gaari lahaa marinka gaza ayuu leeyahay haddaba marka waxaa leeyahay ninkan Antonio Blinken waxa uu leeyahay ninkani waa aaminsanahay nin muhiim u ah inuu yahay wadahadallada waaye amerikaan warkiisaa bilowda siyaasi amerikaan ma maqli jirta marka yaryarayna waxaan maqli jirnay iskuulka dhiganaynay war aniga ha ii keenay siyaasi amerikaankaas hadda marka siyaasi amerikaankii uu saxan baranaynaa ninkii shalay godka hoostii laga goobayay ayuu maanta wuxuu ku bilaabaa xudxudashu fiiri wuxuu leeyahay waa saanicuulqaraar saanicuulqaraar waxa waaye ninka go'aamada gaara waaye xamaas ninka ugu sarreeya go'aan gaari kara maanta hadduu yidhaahdo xabad joojinaan qaadannay waa qaadannay ayay dhahayaan marka ninkaas muxuu leeyahay waa saanicuulqaraar af carabiga lagu yidhahdaa saanicuulqaraar waa ninka qaraarada gooya waayo go'aankeeda iskale marka macnaheeda nooc min alamaana ku jirta fiiri shalayna tuug tuug dhalaa tahay godka hoostiisa ku jirta waa lagu dilayaa oo lagu soo qabanaa la marka maanta marka xoogaa marka dabacsanaan ma jirtaa wasaaradda arrimaha dibaddaa bilaabaysa miidihii ayaa soo qaadaya saasaa marka loo wadaaya laakiin ninkanu nin xudxudasho yeelaa miya may ninka waa lee nin caadiya maah nin xabsi soo arkay waaye 25 sano xabsiyada israa'iil ku soo jiray nin taariikhdiisoo dhan halgan iyo dhibaato iyo mushkilad falastiin u horay waa lee hadda godow ku jiraa lee marka xaaladda xumaatana alyaasiinkiisa nin dafaay waa lee waayay marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa qodobka ugu dambeeya marka xiisaha leh ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay in badan oo ka mid ah shacabka Mareykanka ayaa aragtiyadooda warbaahintu weydiisay waxay yidhaahdeen ciidankeena Mareykanka inuu difaaco Israa'iil sidee u aragtaan waxaa la aaminsanaa Mareykanku inay jecel yihiin Israa'iil ha la difaaco ha laga celiyo ha in la yidhaahdo war ka duwara yimid waxay leeyihiin war ciidankeena Israa'iil baale yaa la geeyey meesha bariga dhexe yaa la geeyey haddii kale waa la soo dubanaa leeyin Iiraan iyo awlaaddeeda imtixaan waaye ciidankan nooga geenina meesha wiilashaa nooga laydin annaga danta nooga jirtaa maxay ma Mareykan soo weerareen may Israa'iil difaaceeda maxaa naga gala maa isdifaacu 1948 1948 aa la dhisay Israa'iil ilaa hadda waa la garab taagnaa hubaa la siinaa wax iskama dhici karaan miya naga tegay dadkii Mareykanka waxa qaylo ka dhacay waa la yaabay waayay haddaba marka aydi tuso marka warbixinta cajiibka sheekadan laga siira waxa leedahay inta badan shacabka Mareykanku waxay mucaaradeen in la diro ciidamo Mareykan ah si ay u difaacaan Israa'iil joornaalka la yiraahdo Washington Post ka mid ah joornaalada ugu waaweyn ee ka soo baxa Mareykanka ayaa Aljazeera waxay leedahay wuxuu sameeyey istidlaac ra'yi waxa la yiraahdo oo ah dadka in afkaarahooda wax laga weydiiyo waxaana ay dadku muujiyeen inay aad uga soo horjeedaan intooda badan in Mareykanka uu ciidan u diro Israa'iil si loo difaaco Israa'iil waxayna sheegeen arrintaasu inay markaa tahay mid markaa aan u wanaagsanayn Mareykanka haddaba joornaalka waxa uu sheegay in uu soo xiganayo oo ay iskala shaqeeyeen golaha la yiraahdo Chicago ee arrimaha caalamiga ah arrintan 55% dadka Mareykanka way mucaaradeen waxay yidhaahdeen ciidankeena dagaal ma ku geli karo halkaas ma loo diri karo mana difaaci kara yiraahdeen haddaba marka waxaa leeyahay 44%na waxay yidhaahdeen waa iska okay Israa'iil inaan difaacno
marka dhowr iyo konton iyo koob iyo afartan marka shacabkii Mareykanka laftirkoodii xaaladooda way soo degtay war waxaan meesha ayaa askarteena la geynayaan laynadeen waxaan anaga maantoo dhan ma difaacay karnay haddaba barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa fakar iyo aragti waxaan qabto noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentiska barnaamijka like garay oo share garay meel kastoo aad nagala socoto hadday tahay YouTube iyo Facebook labadaba sidoo kale haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka Facebook-kana follow garay ku xirno barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan oo aad halkan ka ogaanaysaan xogta iyo wararka halka ay ka yimaadeen inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyadeeda kale nabadgelyo.